شيخ آدن حاجي محمود حيري آدن سيرو أو كميدا علمدا دلكا أيا مانتا كلا قيب غلي صلاة عيد الأضحى تدوينها كودقان تقمدا لحيا لباتنكا چون أو يغو أروريدي هوري إساكا إسكوسو بحي قرون كحواد لأي مغالا دهر جيزا حدا بمركي صلاة عيد الأضحى لغصو بحي أيا شيخ آدن سيرو وحو هالكاسي كلا هدلي تدوينه كسو قيب غلي صلاة عيد الأضحى وحالو شيخو كهدلي حالة قودة دلكا isagoo xukuumadda madaxweyne Biixi u jeediyay dhaliilo xoogan waxa uu madaxweynaha ku canaantay in aanu dhageysan talooyinka loo soo jeediyo isla markaana waxa uu sheekhu sheegay in cid gaar ah uu ku koobay taladii dalka sheekha waarimahan ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa wadanka waxa ka dhacay dubul boob xukuumaddu ay ka tahay wadanka muslimiinta ee Itaalka daran leh maanta buurta kala jeexan 300 oo caayiladood oo kii ku dhashay 30 jir yahay oo kii ku dhashay 25 jir yahay oo kii ku dhashay 40 jir yahay ayaa loo soo xukumay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo la leeyahay la dimiyo aqlan wa shar'an la yuqbalu minhu wax la aqbali karaya maaha war dulmiga diida maal walba qof bay qabsanaysaa إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا إلهي يحيي أني قادتك أبوري أني قادلك أبوري الدنيا أنا أبوري حرمت الظلم على نفسي إن أنعد ظلميه نفتي ذوان كحاران تنمي فلا تظالموا ورهيس ظلمينا مدحوينا وحنو لين هاي إن ولالك الله سوحكمو 300 oo guri oo dhisan oo wadaa helkaagi ay ku nool yihiin aqlan wa shar'an wax la aqbali karaya ma waxa uu leeyahay madaxweyne hadaanad ka raali ahayn jooji baan u leeyahay war kuwa maxkamadaha fadhiya war ilaahi ka yaabo madaxweynaha waxaan leeyahay xukuumadii ka horeysay 3 meelood bay dhaqaalaha u qaybin jirtay 2 meelood umadii ku soo celin jirtay oo circulation ku waa badnaa meelna iyaga ayaa farsamaysan jiray waxaanu leenahay miisaaniyadu waa 370 million askarigii $8 buu qaadanayaa mashaariic ma hayno dadkiina way soo wada ooteen waxaanu leenahay war dhaqaalaha dawladdu ha furfurto baanu leenahay walaalayaal waxaanu leenahay war dadka ha la mideeyo madaxweynaha dalka oo gaaminaya wax badan baad u soo joogtay wax badan baad ogeyd wixii dalkan ka dhacay waad ogtahay waxay wax ku hagaagayaan 3 shay baa laga doonayaa inaad talada qaadato inaad dadka la tashato inaad talo keento inaad tiraahdo cid la tashan maayo inaad talo keeni weydo inaad dadka talo weydiin weydo oo waxyaalaha rag badan oo hore oo dunida soo hogaamiyey ay ku jabeen waana lagu jabayaa war dadkaaga wanaagsan la tasho Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays Television Kasaab Hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.